broseska inaad challenge garayso ama taqyiir isbeddel inaad raadisa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahay. Kow, ka koowaad waa search for opportunities, raadi fursadaha nololeed, ha quusan weliga, hayso odhanin there's no way wax la yidhahdaa ma jiro, there is a way whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaanay, dunida dabadeedu ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilometer, maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado, ciidda guryaha lagu dhiso maleesiyu ka qaadan jiray, haduu qiyaas waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhadhow oo technical schoolisa buu leeyahay bay dhahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'ida 20 sannadood hogaamiyey oo cid walba dhaafay, ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa 5 madaxweynaha ama 5 nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya, ibxat can ilfuras. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay quraysh iyo intii ku xeernay diidanay, 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday. Markii dambe dhallinyaro ansaari aqbashay, that chance fursadda qune uu helay ayuu dawladda islaamku sameeyey. Saxaabadiisii hijreeyey magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dawladda dhan ee islaamiga dunida gadiday. One chance uu helay isagoo 15 chances waayey, fursad waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iiday. Idan qaa'idku bay yidhaahdaan kow waa qof search for opportunities bay yidhaahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk, ha cabsan ee tijaabi oo risk iska qaado wax kastoo nolosha ka mid a. Waxay yidhaahdaan cidda riskiga diida, yacni dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka mukaamarada sameeya, mukaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan mukaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaas ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacan waa riski midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% inay gaadho profitku. Walidaalku waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Bartiyaqaan bari uma korodha bay yidhaahdaa. Waa yacnii waa niman challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha. Cayaaraha ay ku tilmaamaan 2 cayaarood idin sheego, macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay yidhaahdaan guush, waa 2 shay oo la isku daro, waa fursadda iyo diyaargarowga baa la yidhaah. Hadday fursaduhu ku hor yaalin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursaddaad weydana socon maysid. Guush bay yidhaahdaan waa 2daasoo wada kulma, waa inaad fursaddiina aad la kulantay adiguna aad diyaar u tahay oo qof mukaamaro galayo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo mukaamara. Mukaamaradu jaska xornimo maaha, taan sheegayna. Yacni ninka jaska cayaara muxuu sameeyaa? Soo jaska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Jasku waa in go'aan buu qof waliba marka hore deginshiiyo, lama degee sida shaxdeen oo kale. Shaxdeenna way ka horeysaa jaska, dee iyadana waa godkana waa la degaa. Laakiin kan marka hore degintuku u qoran yahay in go'aan baa askartaadiya waxaa ku yaalay guurista. Laakiin la guurayo qofku wuxuu ka fakaraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqos, maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askariga haddaad guurto kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, kaasu guuri karaa, alternatives tiro badan, ixtimaalaad.
markaasa waxaad isweydiinaysaa kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan, jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan, jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro maxaa ka dhalan. Idan waxa jaanis jiro dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad diiranaysaa inaad guurto, laakiin garantii maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maa in lagaa badiya waa suurtagal. Idan liidarka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya, maxay jas cayaaraya, laakiin maaha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Waad ka qulux qulux siinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku daybaad, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno, ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay yidhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan bay yidhaahdeen enable others to act, dadka kale u ogolow inay iyana shaqada qabtaan majaalka bannee. Madaxda iyo liideriska barbaa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqata ma jecla. Good leader maaha kaas. Liidarka dhabtii bay yidhaahdaan waa liidarka dadka soo saara, waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey, rag halkii intay qoraysu dhib weeyaan le noloshiiyo qorigu intay qaadaan, intuu la orday ka badan la carari kara. John Maxwell leveladiisii 4 markuu tirinayay, levelka koowaad wuxuu odhanayay waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay dee dadkuna ku qasbanay inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamay inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u ogolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxa iyo waxaa qabto midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad bay yidhaahdaa ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruiting-ka doorashada markuu horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioning-kana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipment-kana wuu hagaajiyey bay leeyihin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey, dabeetana wuxuu ogolaaday uu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu ogolaaday inuu qofu shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid go ahead soco. Waxay leeyihin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay yidhaahdaan martabadiisa shanaad isaga ee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay raggu soo saaray helay, waa martabada shanaad. Labadanba isku dar. Waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo halyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunida oo dhan. Fishankii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama bicizi casiisin ow bidulli daliili bay ku gaadhi doontaa fishankaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa fishan aa dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipment ka dhigay majaalkana uu baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore carbeed lagu aqoon, Ribci ibn Caamir iyo Mughiirat ibn Shucbi iyo yaqaan, waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beersh iyo raggii hogaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada. Idan waa level bay yidhaahdaan levelada ugu dambeeya ee qaa'idku gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartid oo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment ee haddaad la timaado sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strengthen others buu yidhaahdaa. Kuwa kale xooj wax wada qabadkana
biiri waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad shanaad miyaaba tani waa tii nami tacawuna qawi laakhariin mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan shajic alqalb aw altaqdiir waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan اعتراف وحي اي قبتين ماموسنا وحي اي قبتين اعتراف recognize the contribution بيد هذا and celebrate the values and victories دقوا مركا الشقيان شقضا اي قبتان مركا هوري اعتراف you done well there شغف في عن بعض غلط مركا لبادنا celebrate غريب أبال مريو أمان وهو المرين تصيب